كسور دوو احمد محمد فرح احمد وحو كسوغي هاي دلك يو كي ان احمد سيادو اركتا اشيسك بدا سومالي لان يو اتوبيا يحالد سياسة دلك يدور شوينك يفرين تطلق شعب السومالي لان امرنا يسوم حيث هاي ستيم تي في اد بان دي سلاميا سؤالشان اللي سوي دي سي اه سين واركا رينتا بدا اثيوبيا يو مدحين موسى اي مقرانا سا اس اشيس كيس افكار اي كوالا سيحدين اد سوا بشكو دي دي ان وحان واركا وحان واركا انو ان والله بس يا بط بوين ويتي لكن لابد سيابو دو لابد سيابو دو مكانا سام دو بدكلو كسور جيدو وينو غو كرتا سياسة دا ناس كعين كاسا وهي سياسة دا مرحة قار واحا جرتا قفك اديقا كو قلو كو اكتو كا ينو كونو غو كرا بدا عدو كا كبدا واح سياسة دو امينا مالحا لكن دو دا شقين ويلا ري سياسة دو تاسواتا مرحة انو سام مرحة واحا ويان موسي مرحة واحا كتالا غالا ودا كان انو حيستو او حوكو حيستو سوى حوك دونين كويس تو او اذا مدى دستي او ملتريك او دستي اياس كابسدين هاسول هاسول مركز كابسدين دغاك خساره دمك سو غاري ولوكسو شبيه ان كيس وكسو بربري قلعه وكسو بربري وحبس بدون بلاك كابتي انتي اذا كسو هادين وحنا لو عبين وغدين وحنا مور الكود وابس كو سيابا اذا كي دوردنا هادي مركي دغاك شو اي كسو شبتو هدف كي غاري ويدو وحكودا بسو بربر marka isagu taa waayay arimo ka yee xagga ciidanka iyo hadii dibad soo gaadho in wadanku xalxal gali karo marka si aan kursigiisa uu magaranaysa uu ugu samato baxo oo meeshan long term uu sii haysto wuxuu doonay marka inuu gacan saar la yeesho Ethiopia iyo Abiy Ahmed oo yiraahdo bada qaata Ethiopia ma aqtaraaf karto Ethiopia hadda islaa aqtaraaf iyo wada qoomiyada iyo umada kale oo xuquuq ku haysta jirta afrikaan waa wada caynkaas oo yidiba is wada haysta marka aan markasto wadan afrikaana oo wadan afrikaano kala markay kala gaan afrika sadbaag dibaato ku keenta waayo south sudan bedel wana keenna aan sudan waxay ku keentay aan tii weyn markay kala baxeen iyaga dhexdooda baa si qabsaday oo istilay tii kale ka weynayna waa si qabsaday oo istilay marka aan cid marka taageerayso oranaysa aan afrika la si kala jarjaro waqtigan haadirka waa bas khayr tii waayo iyadii baa kursi isugu wada fadhidaba taas waa taa marka harta saasu Ethiopia oo u keenay oo doonaya in meesha uu mankaran saayay in uu ka helo protection haday tahay ciidan iyo haday tahay hub labadaba oo meeshan ku sagay ku ilaaliso dad doorasho galna oo isku dayeen ku boobo marku boobo oo ila aniga helay inay la hadbar qalas qabsado oo ilaahdo Ethiopia kaalay oo day difaac way danihiin meesha uu fadhiyaa taas waa taa waliba wax laga yaabo in dad marka aan u sameesto aan iska dhigay dad Ethiopia ka soo jeedo diidan oo qeylinayo si ay Ethiopia u aragto mid islaamala aan maaratay aan ninkii meeshii lii fadhiye aan dabadeed fiinaha oo taas lagu duulay meesha wax ka sameeyay laakiin nasiib wanaag Ethiopia iyadii baba im kala laata oo waxa weeyaan amhaaradii dhanka dagaalamaysa oromadii dhanka dagaalamaysa tigreega xasuuq ku dhacay wadag tahay oo maaratay iyo sidii loo galay yaani dhulka la sameeyay waa la xasuuqay xasuuq xun baa ku dhacay iyaga laftooda way isnabayaan waxay sugayaan iyaga laftooda Chinese-kooda aan dhaqaalahoodu wuu burburay boqolkii dollar wuxuu maraya dhowr iyo toban kun oo bir Ethiopia wuu maraya inflation-ka erku maraya marka iyadii baba imka siyu hoobanaysaba marka meelo kale ciidamo u dirtay iyo dadka ay samaysatay iyo waxyaabahaas iyada laftooda maba awoodaba waay xataa amaahdi iska bixin kari weeyday in marka intay ay baanan inta dibadda ay tagto lacag ka soo amaato in ay meel ku maalgeliso iyada lafteeda aad iyo aad iyo aad buu adagtay marka isagu horta taas ujeedadiisu waa taa taa way noqon kartaa waana u eegtaa scenario kale way ma kartaayo wax weeyaan waxa ay ma kartaa inuu isaga laftiisu uu cadow ku yeeso Soomaaliland ayaa ay ma kartaa oo ah sidoo cadow ugu yeeso wuxuu cadow ugu yeeso haddii taariikhda dib ugu noqono waqtiga reserve la bixiyay Greece ka bixiyay waxay keentay in soo dadajiso inaan Soomaalida kala raacno waana ta keentay inaanu bilaa shuruud ku raano waayo waxaan ka baqanay in inta kale ee soo hadhay marka de Soomaaliland British Soomaaliland ahayd in inta kale aan lagu wareejiyo waayo xabashigi marka waqtiga joogay ee boqorka ka ahaa waxa uu yiriiba anigu Ingiriiska ugu qiyaamay intan in uu igu soo wareejiyo maba ahayn in ka badan iyo walaal dhulka badda
ayaa man dooniya weliba sayl ayuu ku kasaa bu dooniyada wabaka Cabdiqaadir sida waxa ka sheeg sheekeyada TV-yada ka sheegay marka taasa keentay in Ingiriiskan uu naga tag waxba hana barin waxba hana dhisin waxba maamul hano aan magaraas waxba hano qabna saanu ku dhaaf maadaama intii yar ee dhulkii yar ee lahayn oo tiirta ku sidanay maadaama aad si kala qaybsay waa imika waxaa jira dad badan oo imika nool baa jira oo garanaya awaare oo muxuu hayay Somaliland ka tirsan tahay maantana waa Ethiopia soomaaha dhulka seferiya oo muxuu hawo jaale jaale baa haddii dadkii way nool yihiin qaar baa nool dad badan baa nool oo anuma barkay dad badan oo nool oo iga sheekeeyay reserve area caadiya oo muxuu hayay Somaliland ka mid a maantana dee waa Ethiopia marka in la arko berina sayla oo Ethiopia ka mid a ee waxba kuma aha marka waxa weeyaan maadaama waqtiga aynu ka didnay Ethiopia aynu koonfurta u yacnay imikana aynu kasoo taaganay koonfurtii waa laga yaabaaba muuse ba hadda doonay inuu mashruuc amba soo qaato ah in Somaliland la kala diro la yidhaaha xabashi baaba la idiin diibayaaba maantana waxaan qabaa dad badan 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 oo reer Somaliland oo Somaliland aaminsanaa ayaa maanta aan aaminsanayn waxyaalaha Somaliland oo aaminsan hadday sidan kusii jiraan bay xabashi loo dhiibayaaba oo ka tusaale ahaan imika gobolka awda loo kale dee horta sool waa bu tagayba sanaa qayb ka midna waaba tagta waa maqan tahayba haddaynu sidaa xoog iyo wax kasoo kusoo celiyana kuma soo celin karo hawo booda ma gelin karo sool iyo sanaad bari oo dhan kuwaasoo way naga tageen xoog baray naga tageen iyo xabad oo ma soo celin karo awdal baa soo haray awdalla waxaan qabaa haddii caawa salaado inta halkaa lagaga la yidhaahdo ma Somaliland baa doonaysaan mise Soomaaliyan la raaciyo waxay odhanayaan Soomaaliyan doonaya in la raaciyo sababtan waxa weeyaan Ethiopia baana loo dhiibayaaba haddii aanu kusii hoos jirro xukunkan Somaliland oo ay u arkaan in reer uu wato oo uu reer haysto oo reer uu leeyahay ayaa way u arkaanba dee waanay noqonaysaa waxa weeyaan muxuu ahayay ninka maanta Muuse de waxa weeye beesha dhexe halkii ahayd waxaan inuu isagu ilaaliyo oo waay iyagii baa majority iyaga baa manfaci ku badnaa oona dowladnimada iyagii baa ku baraaray halkii ahayd inuu ilaaliyo hadduu dee xabashiyo ummad kusoo gaamiyo ummad waddankan cadow ku ah oo taariikhdooda dee la og yahay oo taa anagu waan garayna xabashida waddanka dee la istilo oo cadow waan garayna okay marka markuu kusoo hogaamiyo yiraahdo kaalaya halka soo dego qabsada oo 20 kilomitir iyo in ka badan ba qaata dee waxa weeyaan dadka halkaa degan iyaguna dee walaalahoodii kale siday u raaci lahaayeen bay ka fikirayaan daacadna ku ahaan maayaan waana go'ayaal si ay u go'aanba shabuuti lafteedu dee raalli kama aha oo maaragtay dee dhulkan muxuu ahaa waa reerkoodii weye waa ciisa degan dhulkan iyo samaroon ayaa degan si kale hadaan u dhigo soomaalida imika Ethiopia deganay soomaalida Kenya miyay la mid yihiin waa maya tujaar male siyaasiyiin male waxba male Ethiopia qofka Ethiopiaanka ee soomaaliga halkaa ku dhashay ee wax ku bartay iyaguna la mid noqdaa wuu baqaawn baqashun ba yaa laakiin soomaalida kale soomaalida Kenya way waa la arkay soomaalida Kenya waa dad xor ah maanta waxa laga yaabaa in soomaalida Kenya in ay gaadhaan madaxweyne waa laga yaabaa laakiin soomaalida Ethiopia way dhexgeli kara laaday waa Ethiopia dhaqankeeda iyo diinteeda iyo xir ayaa ah very ayaa ah de magaraas wax adag oo la dhexgeli kara aan ahayn saas waxa uu sii dheer waliba haddana geridinimo inay dhul iyo bad ummad Soomaaliyeed leeday haddana ku hamiyaasay oo qabsan lahayn isku soo duuduub Muuse waa laga yaabaa inuu hadda dalow uga dan leeyahay inuu Soomaaliland burburiyaba oo maaragtay sidii loo kala yaa ilaa ka shaqeynayaba waxa weyaan ma odhan karo waa ni madaxweynaha wuxuunba siyaasadda adduunyada imika uga baxsan waayo markii uu guddoomiyaha kulmiyaha haya maanta maanta de ka waa yaragsanya de haddaan waxba fahamsan inuu haddu dumin yahay oo de mentally aanu sidahayn ayuu meel odhan karaa dee waxba ma fahamsana laakiin waa ni wax fahamsan waayo madaxweyne 8 sanadood 7 sanadood ma 6 sanadood iyo xoogaabu maanta uu madaxweyne yahay isku soo duuduub daan soo koobo tani waxay ku keenaysaa Somaliland inay burbur bay ku keenaysaa iyo kala yaac bay u kala tagaysaa haddaan waddankan doorasho dhaqsale aan la qabanin oo aan cid kale waddankan aanay hogaamin oonay xukunka kusoo bixin oo aan garansa maamulka si nabadgelya aan laysugu wareejin oo bilaabuuqa oo garansayay aan dowlad wanaagsan oo dad professional ah oo wax qabanayaana aan la soo dhisin dadkana muxuu hayay inaan la intii kulmiyo jiray waddanku qabyaalad dib ugu noqday oo
aanka diyaaraddii waddanka dib looga saarin oo nabarradii iyo dhaawacii dadka gaaray aan dib loo daweyn oo aan dhaqaalihii dib loo habaynin. Anigu waxaan qabaa inay Soomaaliland ay jar kasii laalaato oo ay burburayso. Muusana hadduu waddanka sii haysto wuxuu ku noqonayaa cadowga koowaad, ku noqonayaa oo waxa weeyaan wuxuu ku noqonayaa waddankan hadduu Ilaahay batiisa ka dhigo inuu waddanka sii joogo. Waddankan wuxuu ku dambeynayaa sida Noord Kuuriya oo kale inaan la hadal waayo. Tusaale ahaan, markaan iminka eego waqtigii ina cigaalo waan joogay waddankan, joogay waqtigii ina cigaal, dadku xataa mentally ayaa dadku ay xorahayeen, iyadoo beriga iyo maanta ay dadku kala dhaqaale yihiin oo ay kala aqoon yihiin oo ay waddanku magaranaysaayey maanta siduu yahay waqtigaas siduu ahaa ay kala duwayeen maanta ku jirma maanta waddanku ka wanaagsanyahay da waqtigiina cigaal. Waqtigiina cigaal waddanka gebigiisa ba yaab yaab buu ahaa. Waan garanayaa dowladdaanu shaqayn jiray, waxaanu qaadan jiray 20 kun oo shilin Soomaaliyeedna ayaanu qaadan jiray oo aan loo jari jirin. Waxaan koogay oo aan waxaan koodhi qade iyo quraac iyo casho ma laha min 7 qadaduna 7 kun ba ahayd, quraacda 7 kun ba ahayd, cashaduna ma laha 7 waxa inkaas ayaad baan malaynaya. Yaa 3 waqti ayaanu bisha dhan qaadan jiray, markaasan waliba 3 bilood sugi jiray. Maantana dadku mushaharka ka qaataan waa loogyahay. Maanta marka maanta waddanku ay dadku ay ka wanaagsan yihiin oo uu ka dhaqaale badan yahay, inkastoo dee la galay dee crisis oo dagaaladan iyo dagaalada Ukraine iyo maamul xumadeenan iyo waxaan ay keeneen in waddanka dhaqaalihiisi uu dhulka tago oo mushaarada dhacdo oo magaransaayo dadku dee noloshiibada ay kusoo koobnaato, haddana waqtigaa dadku niyad iyo qalbi wanaagsan baa lahayay, iyadoo weliba sidaa laga soo baxay dagaal la sokeeyay, iyadoo laga soo baxay oo dadku ay siyaaro tuurtuureen oo laysiyaro dildilay, ay haddana dadku ay ka calool wanaagsanaayeen, ay ka qalbi wanaagsanaayeen, oo dadku dee walaal ahaayeen oo afka wax lagu kala koorsanayeen. Maanta dee waa naga aragna. Marka Muuse waddankan ama wuxuu ku talagalay inuu burburiyo ama wuxuu ku talagalay inuu waddankan weligiiba sii haysto, dowlado shisheeyeen oo yidho cadow ka Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo diinta Islaamka iyo Islaamkaba oo meesha kursiga ku ilaaliya. Taas hadday dhacdana haduu isku dayo inuu dowladaha shisheeye sida Itoobiya oo kale waddanka inuu yidho hayaan oo waddanka badiisii wixiisii ay magaradasaayey ka iibiyo isagana ay u hayaan, taas waddanka waxay ku keenaysaa burbur. Haddii uu sheelo waddanka shuuciyad ku maamulo waddanka sii haysana, taa iyada lafteedana waxay ku keenaysaa waa burbur kale. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.